جنرال iyo sheego markii la isku daro oo la isqabad siiyo ma ahan jeneraalkii ciidanka ahaayo la yaqiino arin ciidan ma aha waa naanees oo isaga iskula baxay waa naaneestaas oo isaga iskula baxay asxaabtiisina way ku ogolaadeen jeneraal sheego ugu ceyn wuu ogyahay inuu san jeneraal ahayn wuu ogyahay weligiis inuu mushaar ku qaadan wuu ogyahay inuu xaalad ciidankan ku galin balse iska dhaafay fakad uu ka ahaa ciidanka uu ka tagay wuu iska baxsaday qaxootii uu galay kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday xaguu dowladnimadu kaga soo biiray asalkiisa hor xaguu ka yimid ilaa alaana maxkamadda hor fadhiyo mudan guddoomiye sheega uu xirfad ahaan horta waa beeraley beeruu ka shaqaysan jiray kadib ururka al-shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda uu ku biiray muduu la shaqeeyey horjoogo ayuu ka ahaa horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa yuusuf kutub kaba ku tukade waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada afar laasac ay ku bursanayaan galmudug kadib taariikhdu markay ahayd 2022kii bishii sebteembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta al-shabaab 2022kii bishii sebteembar ayuu soo goostay kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar Qabteen isagana wuxuu joogay Xabaadle wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood kadib September 2012 ilaa November 2012 waxaa lagu hayay xero maslax iyo jasiira kadib waxaa lagu wareejiyay xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyay 2012kii bishii September December ilaa iyo March 2013kii uu ku jiray kadib waxaa lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1 April 2013 sida ku cad warqadan hadda aan maxkamadda rabay inaan u soo gudbiyo ah warqadii Serendi waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta wuxuu ku cadeynaa in ay dhameysteen dhaqan celintii sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirtay baahi ciidan waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso mudane guddoomiye waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay cadeyn sareeyo guuto maxamed xaashi guuleed warqaddaas waxay cadeedee in uu sheego uu kala soo wareegay Serendi kadibna uu geeyey xerada Baldoogle tababar loo furay intaas ayuu ka sheekeynaa xafiiska xirlaalinta ayaa u yeeray cadeyn uu ka qoray waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto kadib 5-kii bishii 1-2014 waxaa lagu aasaasay urur lagu magacaabo ciiltire ururkaas ayaa loo dhiibay 2 xidiglaan la siiyey taliyan waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa muduu shaqeeyey xoreyntii uu ka qayb qaatay dagaaladii uu ka qayb qaatay muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii bedesheen inay barteen balwad oo xashiishka ah sidoo kale magaalada xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimashay dhaawac ay ka dhalatay sidaa darteed guddi ayaa loo saaray guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyay xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment mudane guddoomiye 2016kii bishii 9aad kowdeedii warqadan uu la yimid oo dekreetada dekreeta lambar 386 dekreetadan waxaa ku qoran 8 qofood 8 sarkaala ku qoran ninka ugu horeeya waxaa waaye sheegow Axmed Cali waxaa ku qoran marka gaashaanla sare u dallacay jeneraal gaashaanla sare u dallacay jeneraal aa ku qoran muxuuna ahaa 2 xidig la taliyo urura oo ku xareysan dugsiga isaga keliya maah nin kalaa ku xigo gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare kadib warqadii wuxuu la tegay hoggaanka ciidanka hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa ilaa qof iska socdo maah ninka sarkaal waa galfeyl uu leeyahay galkiisa markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu 2 xidig la yahay taliyo ururna uu ahaa arintii markii la fiirshay guddiga loo saaray guddi markii loo saaray way fiiriyeen waxay ogaadeen
garaadaha uu sheegtay dalcadan markii la sameeyay inay been abuur tahay oo laba xidiglo u yahay meeshii laga rabo marka laba xidiglo u dalacay darajada ku xigto kaptana ayuu wuxuu yiri gaashaan la saraan ahay oo general u dalacay sida darted hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyay saxid wuxuu u saxay garaadahi ayuu saxay waatana warqadii lagu saxay waxay ahaayeen 8 qofood 8 qofood 4 kamid ah hadda mushaariiq qaataan bayrool ka mareen isagana si fursad ciidanku ka baxay qaar kamid ah waa geeriyooday dikaratadan marka totally waa invalid waa ma shaqeynayso sax ma waxa la rabay qofka inuu ka kaco garaadahi sida aanu kala hadlay xidiglan ahay markaan dalacay waa inaan ka dalac laba xidigle aada kaptan gaashaan la sar ma sheegi kari maahi gaashaan la sar ilaa xidigle meeqa ilaa iyo muxuu aha laba xidigle meeqa u dhaxeys shan darajo u dhaxeys oo ah kaptan gaashaan le gaashaan la dhaxe gaashaan la sar intaas u dhaxeys intii ma haysto dikareeto ma haysto dalacad ma haysto waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka ciiltira uu xukumaayay warqadii uu ku codsanay hubki hub uu codsanay markaan taariikhda meeqa waa markii 20kii bishii 3aad 2016kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo dikaraatadana goormay soo baxday waxay soo baxday 1kii bishii 9aad 2016 meeqa u dhaxeysa markaa 5 bilood ku dhawaada u dhaxeysa marka bil kasta hal darajo mudalacay haddii saas loo xitaa saxma sida darteed mudan gudoomiye hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oo ku eedeeyaan in uu sameeyay darajo been abuur ah laakiin bedelkeeda asay ay u danaaniyeen waa u heeliyeen nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo maadaama ay tahay hal darajo loogu daray laba xidiglo ahaa kaptan la siiyay kaptanu mushaarka ku qaadanay systemka marka bayroolkii loo gudbo waxa la rabay in gacanta la saaro oo 19kii muxuu ahaa database-ka uu maro fursada ciidanka ma marin uu iska tagay uu baxay wuxuu aaday Uganda xero meesha ku taal uu galay qaxooti si dibadda loogu qaado ciidanka xoogga dalka system ahaan muddo raadiyeen wadaal raadiyey waa la baadi goobay waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn uusan soo socon sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyay 15kii bishii 12aad 2020kii isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyay waxaa la ogeysiiyey ciidamada kale inuu dadkaas fakad yihiin ciidanka fakad ka yihiin waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqadii fakadka warqadii darajada loogu saxay isaga kaliya maaha inta 8 qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda ninka labaad gaashaan la dhexe Cabdullaahi Aadan Maxamed oo u dalacay gaashaan la sare u qoran waa loo saxay gaashaan la busu ahaa wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaan la dhexe waa loo saxay hal xidiga la siiyey hadda gaashaan la dhexe shaqeeyo mushaar qaato waa labada ugu hooseysa ugu daran shacab ay ahaayeen waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen ayagoo askar ahaa waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin u dalacay laba xidig askari ilaa xidigla meeqa u dhaxeysa darajo badan u dhaxeysa waa loo saxay waxaa la siiyay garaadaha xidigle laba xidig lama siiyo warqadii saxitaanka warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa warqadii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay hal sano gudaheeda ayuu 5 darajo dalacay been abuur waa macnaheeda saas loo fahmo maadaama ciidan tahay maxkamaddu maxkamad ciidan tahay qof kasta way fahmay mudan gudoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh markii la isku daro general iyo sheego markii la isku daro oo la isqabad siiyo ma ahan generaalkii ciidanka ahaa oo la yaqiino arin ciidan maaha waa naanees uu isaga iskula baxay waa naanestaas uu isaga soo la baxay asxaabtiisina way ku ogolaadeen general sheego ugu wacan wuu ogyahay inuu san general ahayn wuu ogyahay weligiis inuu mushaar ku qaadan wuu ogyahay inuu xaalad ciidankan ku galin balse iska dhaafay fakad uu ka ahaa ciidanka uu ka tagay wuu iska baxsaday qaxooti uu galay kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday banaanka hadda waxaa taagan 3 askari oo maxkamadda kuwa ilaalisa ka jira oo kamid ah macnaha mid kamid ah waxaa la yiraahaa gaashaanle gaashaan lehi darajada ma waa magaciisa waaye naanees waa hadda ugu cad gaashaan la taliya uu kuleey waxaa kaloo taagan nin la yiraahaa generaalka askari waa maxkamaddu ilaaliya generaalka allah generaalkii garaadaha ma waxaa taagan askari kaloo la yiraahaa taliya xoog taliya xoog ah waa hadda tiraahaa taliya uu kuleey ma taliya xoogii oo ciidanka ma
sidaa darteed uu ogyahay labadan saddexdan askari uu ogyihiin garaadahaas inaysan lahayn eenaanaysta anagana uu ognahay marka ugu wacan saas si lamida ayuu general sheego aysan isku qaada karin ay tahay naanays ma aha arin ciidama maxaa yeelay weligiisna mushaar kuma qaadan weligiisna laguma diiwaan gelinin dikreetada uu keensadayna waxa waaye dikreeta feega sababtoo ah laba xidig la waaye inuu kabtan u dalacay ahayd gaashaan la sara ah bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinaayo